والله سراكيشي اني هور دولياشي اني هور يا يمد هذا دنت الله نحرسته تا مقنا او دير ده هوستد يغ سوغاي وحان مركان سو دغان داي بليز ها استلامينا الون ان دولك دونكنين وان سجودي دولكان دونكده دونكده وان اوي وان اوي يعني سكلا نقدي مركا ولش ويله اوين وي سو قادين وي سو قاد وادبر رنت شعورتي سكلا اهيد وفيري واي بدي اساس وفيري قعناها كور وتاغي هودا نجيداي هودا نجيداي واي واح هو ناتشرال اه او واح مارتي بولوشن اي واحس ان لحين لا جايس جايس ما دام أنا أني إنستركتر أنا هاي إن شهادة دي FAA لايسنس أنا هيستو إن وحن ويبوه كرا with no cost as a volunteer أهان إن أنا مارت دلك يجي إمادو aan ku soo saaro duuliyaal oo gabdh iyo wiilal ba ah hadii ay requirements ka laga rabo ay buuxiyaan ay qualify u yihiin xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada ba marka diyaar ba u nahay waana dhisan karnaa ciidankeena way joogan duuliyaashi anaga waqtigeena waa soo qaadanay maanta mustaqbalku waa dhalinyarada dhalinyaradana waxa loo baahan yahay just in la tababaro oo la hago او بارتي لغو بابيو او ترينينا لسيو او لسو سارو دوليال تهيالي او ودنك دفاع اكرا ان لسو سارو وان غاري دورنا ان شاء الله دومركا وحكا فتاقي ربان ويستمين جرين dowladdii ay kamid ahaayeen madaxda sarsare kamid ahaayeen ciidamadii oo maartay badde kamid ahaayeen infantry-gii ay kamid ahaayeen ee jaamacadii ay dhigi jireen macallimiin ka ahaayeen yaani meel kasto haweenka xisbigii ay ku jireen meel kasto runtii way fadhiyeen waa ka xumaan jiray runtii waana jecelahay insha Allah intee naftan ugu jirto inaan arko gabar Soomaaliyeed oo isoo labaysa hadda couple month ago waxaan arkay gabar oo Minnesota oo diyaaradaha yaryar oo Maxsesna oo hadda barbarad oo niyad u hayso baranaysa oo wali macallinka la duuleysa gabadhaana waxaan jecelahay inaan xir la yeesho markaan noqdo sababta waxyaabo fara badan baa jira ee safety-geeda xitaa waxay ku duuleysaa ayaanta macalka marka la duulo waxaan arkay abaay dheer waxaan ku oran lahaa Soomaaliyeey ama dowladda ku jiraan ama shacabka ahaadaan inay midnimada ku dadaalaan oo peace ku dadaalaan nabadda sababta waxa way markaad nabad haysato nolol baad haysataa haddana laakiin nolol haysanin hadaan nabad aadan haysan nolol ma haysatid marka peace is very important inay nabad galiyada ay ku dadaalaan oo ay dawladdi maadaama hadda dawlad maasha Allah oo umadii wada jeceshahay umadii iswada kaashaneen baarlama isbeddel yimid isbeddel doon ay tahay in ay shacabkii ay difaacdaan dawladoodii ay midoobaan ay wada shaqeyn ay halkaa ka sameeyaan ayaan kula dardaarmayaa